waa muhiim inaad dhegaysato jirkaaga. Wuxuu ku siinayaa tilmaamo muujinaya inuu stress ama walaac ku hayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inuusan wax stress ah ku hayn, laakiin jirkaaga waa mid kuu sheegaya si kastaba. Ii ogolow inaan kula wadaago 6 calaamadood oo stresska quseeya oo ay tahay inaad inkirin. 1. Isbeddel ku yimaada appetite-kaaga cuntada, kaasoo sababaya in cunto cunistaada xumaato. Waxaa laga yaabaa in cunto cunistaada ay siyaado noqoto ama gebi ahaanba ay hoos u dhacdo. Xilliyada qaarna aadan wax gaajo ahba dareemin. Daraasad la sameeyay ayaa tilmaamaysa dadka marka uu stresska ku dhaco 81% uu appetite-koodu isbeddel weyn ku yimaado. Dadka cunto cunistooda zaa'id noqoto marka uu stresska ku dhaco ayaa si weyn u daneeya cuntooyinka macmacaanka ah. 2. Waxaa dhacaya dhibaato xagga dheefshiidka ah. Goorma ay ahayd markii kugu dambeysay aad suuliga telefoon dheer u gasho? Habdhiska dheefshiidkaaga waxaa laga yaabaa inuu u shaqeeyo si ka soo horjeeda sida aad filanayso. Cunto kasta aad cunto, xitaa haddii aad cunto cunno caafimaad leh, stresska wuxuu sababi karaa calool xanuun, shuban, saxaro adeeg iyo wixii la mid ah. 3. Waxaad markasta dareemaysaa dareen negative ah ama taban. Waxaa laga yaabaa inaad dareento dhammaan noocyada dareennada taban sida neerfooso, xasilooni la'aan, daal, xitaa niyad-jab ama depression iyo wixii la mid ah. Stresska wuxuu saameeyaa neerfayaasha murqaha, sidoo kale niyadda, wuxuuna noqon karaa sababta aad u dareemayso walaac, xanaaq badan, murugo iyo wixii la mid ah. Stresska markuu xaalkiisa darnaado wuxuu isku beddeli karaa depression. 4. Dhibaato xagga hurdada ah iyo energy-gaaga hoos u dhaca. Ma tahay qof la dhibaatoonaya inuu dhaqso seexdo habeenkii? Daraasad lagu sameeyay in ka badan 2,000 qofood ayaa tilmaamaysa in dadka stresska ku dhaco ay khatar ugu jiraan cudurka insomnia ee hurdayarida. Hurdo xumadaasi waxa ay sababtaa in maalintii aad noqoto qof bilaa energy ah ama tamar la'aan ay hayso oo wax badan aan qabsan karin. 5. Inaad si gundheer u neefsato ayaa kugu adkaanaysa. Stressku waa emotion adag, wuxuuna sababi karaa inuu xayiro neeftaada, kaasoo sababaya neef yari ama neefsasho isdaba joog ah. Daraasado ayaa tilmaamaya stresska noociisa loo yaqaano acute stress inuu sababo cudurka asmada ama neefta ay ku dhacdo sanbada. 6. Inaad si xad ka baxa u isticmaasho waxyaabaha qaar sida cuntada. Waxaa dhici karaysa in wax walba aad si xad dhaaf ah u isticmaasho, sida mukhaadaraadka, cuntada, cabitaanada, sidoo kale isticmaalka moobilkaaga iyo wixii la mid ah, adigoo qanaaco degdeg ah u raadinaya maskaxda si aad waxoogaa deganaan iyo raaxo aad u dareento. Si kastaba, wax kasta oo aad si xad ka baxa u isticmaasho wuxuu kuu sababayaa xaalad kale oo halis ah. Haddii aad isku aragto qaar ka mid ah calaamadahan, waxay ka dhigan tahay inuu jirkaaga kuu tilmaamayo inaad break qaadato, aad nasato, naftaadana aad daryeesho. Haddaba maxaa dawo ah stresska iyo depressionka? La soco muuqaalkeena xiga. Sidoo kale ha iloobi inaad subscribe tiraahdo kanaalkan, gambalaalkan aad furato si aad ula socoto mowduuca xiga. Mahadsanid.